وحجرت هكون أغن قبل كسناجنا وحي وذان أباب العيدان أول الشاقي إن لوجه ارتجيو كوحدة الشباب سدور بحنت أور كاسم قال هذا برا نوجا صدري وريها يجا سعيد إسحال فدا كديم مركا يقصو لحاسدين عيد ماذا أورك الشباب بورا ليد قبل كسناج إسلام مركا أنا عيد سلديو كسم يستين قوبا كم إذا بورا ليد علم ذو قبل كسناج أجا قار كم إذا حجرت كقبل كسناج أو هليو كورنيل محمد شام محمد إن دجاره أيا وحى أي أباب العيد لقى السماء قار كم إذا magaalooyin ka gobolka Sanaag magaciisana la yiraahdo Gaadhay waxayna sidoo kale cadeeyeenaan ay wax lugu ku lahayn wax maamula iyo siyaasad toona loona asaasay inay dhulkooda ka difaacaan cadawga ciidanka Gaadhayaha ayaa ugu horeynba waxaa laga asaasay magaalada Xabaal Shawcale taasoo looga gol leeyahay inay dalkooda ka dhiciyaan cadawga waana kuwan iyagoo arrinkaas ka hadlaya waxgaradka iyo Korneel Maxamed Jaama Maxamuud Indhayare intaas ka dib ciidanka iyo xaqaradka ayaa waxay u dhaadheen buuraleeda calmadow in runtii aad iyo aad bay noo xanuujisay in aanu aragno deegaankii oo cadow badani ku soo wajahan yahay oo aan looba diyaar garaysan markaanu aragnay dadkii oo aan uba jeedin baa waxaanu ku qasbanaanay إن أنا سفر هذا على درس وسمينه دكتي أبادلو كأنه أشيعنه لكي جرى هذه أريا ده شن معلومات بالكسارة ولا كسفي five days بيبلا كسفي هل كنا five years إن كبرن بكونتون ب هل بالقشرة أريا ده أو أنا عدو أقول غاقن أن اسمع اللهين هل كان دير بان سوكل أسنن بان لسوكل adoo wax kale aan la soo galay maanta mid kale idin ka dambeynayo oo hor la ismaan lahayn aan qodob kale waxay tahay waxa weeye wursan gali waa masakiin meel kasta ay joogaan waa masakiin maamulada ay dhex joogaan waxay ku yihiin masakiin hoos foorta mid awood leh inuu ka hadlo qadiyada wursan gali kuma jiro waxaa u daliila waxa adduunka dhacaya iyo dhibaatooyinka haysta wali miyad maqasheen nin wursan galiyo ama madax meelka aba ka hadlay suragal ma marka waxaan arkaa inay danahooda u joogan meesha tan kale waxay tahay haddii waxa la leeyahay baarlamaanka federaalka ayaa la xulaya meesha lagu xulayo waxa la yiraahdo garowe okay hadii aanan anagu xaq u lahayn inaan anagu xulano dadkayaga garowe ma idinka noo doorayo oo noo xulaya si qaar aan akoon hadda idin la joogo kale baad ka rabtaan meesha inay tagaan taas suuragal maaha wursan gal ikhtiyaar buu leeyahay waa dad jira oo weligood jiri jiray iyaga ikhtiyaar u leh inay soo xushaan dadka ay rabaan halkan waxaa isugu yimi ciidan la yiraahdo Gaarhaye kuwaas oo u diyaar garoobay wadanihiisa iyo deegaanka ka shaqeeya socodsiye maamulada socodsiye maxaan ku jiraa cashuuraadka socodsiye maxaan ka timaa suura gelin waxa maanta noo suura gashay in deegaanka laga sameeyo ciidan la yiraahdo Gaarhaye markaanu aragnay cadawga soo kordhaya oo wadanka ku jira waan faal ka lahayn maamulada dig jira dhinacyada markaanu aragnay badii oo jiray wax noo bad qaba markaanu weynay waxa noo ogeysiisay inaanu halgan umadeed abuurno oo jiri jiray ciidanka aad aragtaanin waa Gaarhaye Saciid Isxaal Finde Soomaali Cable magaalada Badhan.